annaga ku dhawaaqnay waxaan ka bilaabmaysaa maanta turkiya diya la yiraahdo saacadda geeska afrika markay 12:00 tahay waxaan go'aansanay in marxaladan ay ku haboon tahay xabad joojin si dhacdooyinkii ka dhacay ogaadeenii ay u dambeeyey aynu u sii soconin oo gobolka loo dejiyo dadkuna ay fursad ugu helaan inay danahooda iyo umurahooda si degan uga tashadaan. Dowladda Itoobiya arrintan si rasmi ah iyo si aan rasmi ahayn ba isula soo qaadeen dhanka xabad joojinta. Wadahadal waan soo qaadnay dowladda Itoobiya iyo in xaaladda la dejiyo iyo in ururadii colaadda lagula jiray colaadii ay ka baxay dowladda Itoobiya iyadaa ku baaqday annaguna dhankanaga xabad joojin dhinaca baan maanta ku dhawaaqnay. Marka maadaama dowladda Itoobiya idu aysan sheegin wax xabad joojina, idinku maxay ku kallifay inaad xabad joojinta ku dhawaaqdaan? Inay dadka iyaga maslaxadu tahay maanta ayaanu aragnaa iyadu xabad joojin weyn bay ku dhawaaqday waa in ayna ururada inay xaqudir yihiin in laga gardaraa in ayna argagixiso ahayn inayna colaad rasmi ah kula jirin sidaasay caddaysay. Marka idinka xabad joojinta halka dhinaca maadaama aad ku dhawaaqdeen ma tihiin dad qaadi kara mas-uuliyadda xabad joojintaasi waxaana ognahay in qaar ka mid a ay hubaysan yihiin oo ay weli duurka ku jiraan. Fulinta xabad joojintaasi mas-uuliyaddeeda ma qaadaysaan? Waan qaadayna annagu urur kala daadaadsan ma nihin se waxaana la yidhaahdaa si fiican baa loo garanayaa waxaan nahay marka hadal tu su-aal ka imanaysa maataas. Waa gartay xabad joojinta waxaad kaga dhawaaqdeen dalkani Kenya maxaad u tega weydeen gudaha dalka Itoobiya oo aad uga dhawaaq weyseen? Weli xafiisyada jabhadu intooda badan dibadda ka howlgalaan kuwa gudaha ka howlgala ogaadeenyay ka howlgalaan kuwaasuna saxaafad ma joogto xiriirka caalamiguna aad buu u hooseeyaa marka Nairobi waa xarunta saxaafadda iyo diblomaasiyadda adduunka sababtaasaan ugu dhawaaqnay Nairobi kaga dhawaaq. Waxaa jirta sidoo kale in isbedello ay ka socdaan gudaha dalka Itoobiya gaar ahaan deegaanka marka isbedeladaasi diyaar ma tihiin inaad ka qayb qaadataan oo dadka dhex tagtaan? Anagu waxaan wadahadal run ku dhisan wadahadal daacadnimo ku dhisan wadahadal xaqiiqda waajahayaan diyaar u nahay oo dhibaatada annaga Itoobiya naga dhexaysa lagu xaliyo. Dadka iyagu halgan dheer bay ku soo jireen, muddo dheer bay dagaalamayeen, muddo dheer bay dulmi tirsanayaan. Marka waxaan diyaar u nahay in hab nabadgelyo lagu xaliyo oo miis dushii lagu xaliyo dhibaatooyinka aan tirsanayno oo ay ka talin ka mid tahay oo nabadgelyo ka mid tahay oo xuquuqo badan oo kale ka mid yihiin. Marka waxaan ugu diyaar u nahay in laga wada hadlo xukuumaddan cusub ee baaqa nabadda soo saartay iyo shacabiga Soomaaliya ogaadeenaya inay ka wada hadlaan khilaafaadka u dhexeeya. Muddo ka badan 30 sano waxaad u soo diraysaan sida aad sheegteen in xurriyad ay helaan dadka deegaankaasi Soomaalida ee Itoobiya. Imika middii maad ku salaynaysaan wada hadalladiina mise Itoobiya ayaa dhinac ka raacaysaan oo isbedelada ayaad ka qayb qaadanaysaan? Waxay dadkana dalbanayaa dhan miiska la soo dhigaya. Marka maxaa ka mid a waxyaabaha dalbanaysaan? Wixii aan u halgamaynay muddada dheer dowladdana waxay muujisay inay dialoga iyo wadahadalka ay dhagaheeda u furan yahay. Arinta bilowgii hore way ku baaqday annaguna waan soo dhaweynay maxaabiistayadii waa la soo daayay mas-uuliyiintii sare ee jabhada ka mid ahaayeen. Marka tallaabooyin qaboojin oo fiican ba labada dhinac ka socday taasi ugu soo haday maanta xabad joojintani way socdaan oo dowlado kala duwan baa ku jira inay mara dhalaanna waa la rajaynayaa. Waxaa jira warar sheegaya in ONOLEF ay isu diyaarinayaan in ay maamulka deegaanka Soomaalida Itoobiya ay qabtaan oo isbedelka ra-iisul wasaaraha uu wado ay qayb ka noqdaan deegaankaasina ay ka taliyaan. Arrintaasi ma jirtaa? Waxay ONOLEF diyaarin doontaa ay ku baaqday shir weyne qaran in la qabto dadka dalka iska leh Soomaalida ogaadeen oo dhan si yimaadaan si degan oo laga wada qayb qaadanayo oo dadka saameynta leh iyo dhammaan gobollada iyo xoogaga jira oo dhan kasoo qayb galaan waqti fiican loo helo si fiican loo gorfeeyo deedna khariido fiican loo sameeyo deedegelinta maslaxada dadka Soomaaliyeed kaasay ONOLEF ku tala jirtaa in la qabto ka natiijooyin ka soo baxan waa lagu dhaqan.